فيصل كوسو دو برنامجك مركو كواد وحان ربا بلنا عيد المكيد فيصل حقيقة كل شيء حقيقة كبر باري حقيقة يسكون كو كآذي وهكوما فيصل انت عن كنا قانو انك بضان هدان كو قانو way ci xawlaal wadnaad santahay anigu runtii waxaan ku dhashay magaalada Jigjiga oo ku koray dugsigayga hoose dhexe halkaas aan ku dhameystay then waqtiyadii dagaaladii Ethiopia bilaabmay rabeen 70-meeyii Hargeysaan imid Hargeysaan dugsiga sare qaybtii dambe ku qaatay 1st July first July waxaan uga sii gudbay jaamacaddii La Folle ee Lawrence Chere Faculty of Education halkaas oo aniga wax ku bartay marka iyadoo duuduuban inta Soomaaliya wax ka bartay intaas ay ahayd markii dambe Mareykanka ayaan aaday 1981 intaanay Soomaaliya burburinba halkaas oo aniga jaamacadda weyn ee la yiraahdo UCLA University of California Los Angeles aan ka galay sidii ayaan u deganahay magaalada Los Angeles waa hagaag halka taa halka igu hakiba tagayna Mareykanka iyo amuraha dambe bal jigjiga igu haki xilligaas jigjiga wax ku dhalatay jigjiga wax ku baratay bal xilligaas jigjiga inage oo wax iga sheeg sax horta magaalada jigjiga waa magaalo ku taala ama kala qaybisa buuraleyda Soomaali galbeed iyo banaanka Soomaali galbeed illa Soomaali qaybteeda kale waa magaalo runtii la aasaasay dabayaaqadii qarnigii 19aad bilowgii 20aad inta badan dadku waxay yiraahdaan waxa aasaasay nin loo jiray Cabdalla Daha oo calooshiisa u shaqeysto oo rasmi koonin soo kareystay si Said kale la dagaalamo and anigu jigjiga runtii magaalo waxay ahayd umada Soomaaliyeed oo dhan ku nooshahay cid ka maqan aanay jirin magaalo runtii aan is oran karo uun maskaxdayda iyada qormadeeda lahayd kobcii hore iyo kobcii waxbarasho iyo siyaasadeed ee marka dambe la koray waxaan is oran karaa waaqicigii xilliyadaas ka jiray jigjiga iyo deegaanadaas Ethiopia oo dhan baad moodaa in uu saameyn weyn ku yeeshay sida aan u cabiro siyaasadda iyo habsocodka bulshada ee isbedelaya ee geeska Afrika marka waan ka sheekayn karnaa taas laakiin meel waxay ahayd runtii qofku isagoo yar lagu ababiyo la dagaalanka dowlad xumada iyo cadaadiska iyo nidaamka kala sarreynta iyo gumeysiga taasa waxay aniga iyo jiilkaygi noo horseeday buugaagta la akhriyayo inay ka soconaadaan buugaagta kale oo buugaagta la yidhaahdo revolutionary literature ama qoraalada ku aadan kahor imaadka cadaadiska iyo gumeysiga baan anigu horta ku ababay marka taasina meelo kale ayay nala gashay markii dambe waa hagaag waxaan la barbaartay oo la hanan qaaday isaguna halgankii Soomaali Galbeed ee gobolka ka jiray iyo xilligaas deegaanmada doonka dhimo ka socday bal halganka iyo saameyntii uu koritaankiina ku yeeshay iyo markii dambe aad u xubin ka noqotay dhaqdhaqaaqaas mar bal isagana waxa inoo ka sheegay yaa juxo sideedaba halgamadu meelo fog bay ka yimaadaan waqtiga ay joogaan way isbedelaan jiil kastina waxbuu ku kordhiyaa halgamadan aynu ka sheekeynayno ee aagaas waxa uu bilaabmay 60-meeyadii iyadoo la yidhaahdo ama loogu magac daray waxa la yidhaahdo dhaqdhaqaaqa ardada deegaanka Ethiopia oo runtii kasoo horjeeday nidaamkii gumeysiga ahaa ee Haile Selassie feudal systemkii waa igu horreeya kuwaas laakiin anigu markaan barbaarayo waxa aad iyo aad u xoogaystay
dhaqdhaqaaqa dhaxsoon ee dhallinyaradu hoos hoos ka wado, kaasoo laba wajiilo ahaa. Kow, in dhallinyarada maskaxdooda la dhiso iyadoo buwaag iyo literature dhinaca garabka bidixda u badan la akhriyo, iyo laba, in laga wardoono dhaqdhaqaaqii Soomaali galbeed oo berigaas unug ahaa. Taas ayaa waxay noo horseeday in aanu sameyno annagoo cid kasta ka qarinayno waxa la yidhaahdo circles, underground circles, circles oo ah unugyo dahsoon oo ka dahsoon bulshada iyo dowladda, si markaa sirta iyo waxyaabaha la akhriyo loogu qarsado. Taasaa waxay keentay inaan ka wardoono aasaaskii iyo unugii Soomaali galbeed oo isna xilligaa kusoo beegnay 1975 ayaa waxaa soo ifbaxay warar teelteel ah oo sheegaya in Western Somali Liberation Front WSLF la aasaasi rabo. Taasaan markaa interest ku noqonay ama xiise na gelisay annagoo markaa isnili ka wardoona. Waanan xasuustaa Juxo, aniga iyo nin la yidhaahdo Maxamed Cabdi Alla Magan oo markii dambe Hargeysa Somaliland dhig dowladihii ugu horreeyay laga dhisay ka noqday wasiiru dowle, ayaa lanoo diray in aanu ka wardoono. Markaa meel dhagax la leeyahay ayaynu kula kulannay si sir ah warsidayaal ka socday dhaqdhaqaaqii WSLF si aan warka ugu keenno dhallinyaradii kale. Xaggee markaa xaruntu ay ahayd oo saldhigu ahaa oo lagu aasaasay WSLF yaa hormuud ka ahaa oo markaas muuqday? So 75 baan u malaynayaa baa la soo daayey raggii 1969 meelahaas laga xiray iyagoo dooni saaran Bulxaar markii isla markii tawradu dhalatay. Waqtiyadaas afar nin ayaa magac lahaa oo markii dambe soo shacbixi doona oo kala ahaa Maxamed Cali oo isagu hormuudka u ahaa afartaa qof, iyo saddex nin oo kale oo codename ama magac qarsoon ku howlgeli jiray si aan loo garan cidday yihiin. Waxay kala ahaayeen nin loolanayay Cabdiraxmaan oo laakiin codnamekiisu Tuuji ahaa, Tuuji, nin kale oo loolanayay Cabdisamed oo isna magaciisa codnameka u la baxay ahaa Jarjarsa, iyo nin kale oo loolanayay Axmed Tika oo isna magaciisu ahaa Axmed Yare. Saddexdaa nin, Maxamed Cali wuxuu ahaa nin ku dhashay Cadan sida hadda laga warqabo, laakiin abayeeshii iyo dadkooda ka soo jeedaan Burco. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin laygu yidhi Durwaale, meesha la yidhaha bay ayuu ka soo jeeday. Cabdisamed oo isna Shabeelley iyo Axmed Yare oo Tuuli Guuleed ka soo jeeday. Saddexdaa nin Maxamed Cali baa watay. Saddexdaa nin iyo Maxamed Cali waxay u qaabilsanaayeen xeelada jabhadeynta iyo taktikada ku dhisan nidaamka jabhadeynta. Intoodana waxaa la yidhaahdaa waxaa soo tababaray xoogagii Falastiiniinta. Laakiin guud ahaan operationka jabhada oo dhan waxaa haystay ninkii loolinaya laba naxariistay, isagana Yuusuf Dheere. Hadda raggaas waxaan u malaynayaa Maxamed Cali waa geeriyooday, Yuusuf waa geeriyooday, laakiin saddexda nin ee kale ee Maxamed Cali la shaqeynaya inkastay kala biiqsayn, saddexdaba waxaan warku hayaa waxay ku kala nool yihiin dalkii. Axmed Yare dalku ku nool yahay, Cabdiraxmaan wuxuu ku nool yahay baa lagu yidhi jigshiga gaarkeeda, iyo Cabdisamed oo Minnesota ku nool. Markaa raggaas unugii la aasaasay iyo xaruntii ugu horreysay ee la furay oo daah furay 1976 waxay ahayd meexarida la yidhaahdo Qabri Baxar oo u dhexaysa Jabuuti iyo Lughaya iyo xeebaha Bulxaar, meel geri go-an ah oon soo ciidi gaadhin oo runtii aada uga fog magaalooyinka ayaa ahayd. Waana meelihii lana geeyey markii aanu annagoo dhowr dhallinyaro jabhada galay. Maxaad indhihiina kusoo aragteen marka haddaa meesha tagteen? Maxaase fariimaha hoos dhaafsateen si aad ula wadaagtaan dadkiidii ka dambeeyey? Horta shook bay nagu noqotay markii aanu Hargeysa nimid, aanu oobiga gelinay in aanu dhallinyaro isku dhafano Soomaaliyeed, aanu nahay in aanu jabhada gelayno, waxyaaba aanaan u baran, jigjigana aanaan ku ogeynba naga hor yimid Hargeysa.
iyadoo markiiba la isku dayan qabyaalada lana kala saaro oo la yidhaahdo reeraha qaarkoodna jabhadda way geli karaan, reeraha qaarkoodna ma geli karaan. Niyad jab bay nagu noqotay. Si kastaba ha noqotee, waxaanu isku duubnaanay sidiina waanu ku galay jabhadda. Marka xero meel iska xero maran bay ahayd. Marka barnaamijka hanuunintuna wuxuu ahaa waxa afgaalaadka loo yaqaano political education, inaanu siino jabhadda iyo dadka la soo qoriyo ee goobo badan oo deegaanada Soomaalida laga keenayo. Arrinta aada baanu lanoogu diiday inaanu sameyno. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadii ayaa lanoogu barxay tababaradii iyo wixii la wadayna waanu ka qayb galay. Laakiin markiiba waxaa soo baxay arrin aada iyo aada u ballaaran oo ah ideological difference ama mabaadii kala duwan oo mabaadida madaxda jabhadu ay qabeen, oo annaga noo cuntami waayey, nooguna muuqday in ay ahaayeen reactionary thinking ama fakar dib u socda, sida arrimaha qabyaalada oo kale, sida arrimaha ay u sharaxayaan halganka ka socday geeska Afrika, gaar ahaan Ethiopia, oo arrimo aanu rabnay in la kala sooro, arrinta Soomaalida iyo arrinta dadyowga kale sida Afarta iyo Oromooda iyo aan isku afgaro weyne. Si kastaa ha noqotee, waxay naga gaadhay markii dambe in lanoo arko dadyow aan enemies camal oo kale, qaar dadka qaarkood, markaa dhalinyaradii qaar la xirxiray, qaar waxaa loo soo dhaadhiciyey laanta buur, oo actually qaarkood waxay la xidhnaayeen allah naxariistee maxamed xabjin ibraahim cilaali jeelka ay ku jireen ee laanta buur baa la keenay, qaar kayna meeshii jabhadii ayaa lanagu xidhay. Muddo markaanu daalaa dhacaynayna waxay u badatay in laga soo wada baxo jabhadii, laakiin halgankii aan laga tegin. Marka runtii aduu dhowr nin oon markii ugu horreysay aynu jabhadda ku jirnay, operationadii hore ugu horreeyay ku baxay, laba inan ayaa ka mid ahaa dadkii ku dhintay dagaalkii ugu horreeyay Durwaale, Muuse Yare iyo Xasan Yare, laba nin oo la kala odhanayay. Intaas wixii ka dambeeyey, runtii halganku wuxuu noqday halgan dhinac iyaga qalin lagu wado oo saad ka warqabto. Dhalinyaradii meel kuwii jeelka ka soo baxay, kuwii jabhadda ka soo baxay, gidi waxaan isugu nimid Muqdisho iyo Lafoole. Lafoole ayaa markaa iyana noqotay xarun kale oo halgan cilmiyeysan oo xagga maskaxda iyo dalkiina. Waa dhacay 77 ilaa 78. Wararkana anagu meel fuguman markaa kala soconay. Dagaalkiina wuxuu noqday more of a military scale, large scale dagaal ah oo ballaaran oo dowlado xoogani isaga soo horjeedaan. Mar haddaanu Muqdisho nimidna, xafiiskii WS lafta ayaa iyana meesha ka jiray. Wixii aan la qaban karaynay, ama qoraal ha noqoto, ama hanuun ha noqoto, ama mobilization ha noqotona, waan kala qayb galay. Dhalinyarada qaarkood dibadda markiiba u baxeen, qaar waxaa jirtay Syria loo diray, qaar Ciraaq loo diray, qaar waxbarasho. Aduu alxaasil waxaad moodaa heerka ay dhalinyaradu ay ka rabeen in ay halganka ka qayb ay u jaheeyaan, iyo raggii military wingiga ahaa ama ha noqdaan gobernatorayaashii Hargeysa waqtigaa haystay, oo iyana aada u faragelin jiray jabhadda gacantana ku hayay, ama raggii ciidamada ahaa ee jabhadda ku jiray, mabaadi kala duwan ayaa isugu timid. Xataa Maxamed Cali oo kale kooxdiisa iyo kooxda ciidamadu iskumay raacsanay, isku fikrad may ahayn. Waxaana hadhow buu qarxi doonaa markii dambe uu qarxay, laakiin waxaad garanaysaa in fakra kala duwan oo badan ay jabhadda ku dhex jireen. Annagu dhalinyaro ahaan runtii intii koorka ahayd ee markii dambe jabhadda isugu timid ama gashay 12 baan ahayn, qudhayadu discussioniska iyo doodaha qaarkood markaanu Hargeysa joognay oon ku xeraysnayn meeshii xero cayda in cuhuli loodhan jiray oo berigaas lanagu siiyay intaanu jabhadda gelinay. We had dooda badan oo siyaasi ah baanu wadnay. Taa qudheeda mabaadiida waa lagu kala qaybsanaa, qaar baa very left wing waxa la yidhaahayo garabka bidixda raacsanaa, qaar baa iska dhexdhexaadahaa moderate, qaar baa iska waxa la yidhaahdo
nationalist meel gaaban wax ka eegaya qaarkood ahaa marka spectrum-ka ideolojiyada baluug kala dhisnaa. Muqdisho timi kasoo wareegteen xagga jaamacaddii la foola gashay waxay kala kulanteen markii ugu horreysay ayaa soo gashay ahayd baan filayaa iyo badreenkaas. Aniga shakhsiyan Muqdisho my golden days waxa la yidhaahdo af ingiriiska ama maalmihii nolosheyda ugu fiicnaa inay ahayd baan umaleynayaa. Jaamacaddii baan si fiican u galay. Jaamacaddana runtii waxay siisay waqti aan ku nasto kuna kobco waayo dhalinyaradanana ugu yaraa runtii. La foole markii aan ka baxayna runtii markiiba waxay ugu dhalatay sidan dibada ugu bixi lahaa oo waxbarashadeyda aan usii kororsan lahaa. Taas ayaa waxay keentay in aan noqdo qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ee laga rejistar gareeyo United Nationka hay-addii markaa dadka qaadaysay qaxootiga. Soomaali galbeed may Soomaali kalena ku hoos duumanayeen umay kala duwaneyn laakiin ha xeelada inaad isticmaasho. I think kaarkaygu wuxuu abaan umalaynayaa 001 shantii inanay ugu horreysay baxdayna waan I think saddex mise afar baanu ku baxnay Soomaaliya. Intaan Muqdisho joogay I had a great time. Macallin baan ka noqday dhowr meelood. 15-ka May baan macallin ka noqday, Sakhaawuddiin baan macallin ka noqday, labadaba dugsi sare ahaa iyo xoga yaro Sheekh Xasan Barsamaa markii dambena qarda la geeyey oo heshiis aan ku tegay ahayd haddii aan qarda soo shaqeeyo in dowladda ay fasaxayso inaan baxayo. Ay beriga waxaa jiray wax aad u adkaa wasaaradda waxbarashooyin dadka siiso waxa la yidhaahdo nolo oost ama inaad baxdo free aad ku bixi karto. Markii dambeen qarda ka soo noqdayna waqti fiican baan haystay, saddex meelood baan ka shaqeynayay oo United Nationka waan u shaqeynayay, macallinimada waan waday kuwa gaala iyo waxna wax baan u dhigdhigi jiray. Meesha Nova Somalia la odhan jiray oo kaniisaddii oo arda badan Ingiriisi loogu dhigi jiray, Ingiriisidan ku dhigi jiray, markaa waqti fiican oo aad iyo aad u qurux badan. Daalkii hore soo maray, runtii waxaan ku nastay sanadihii aan joogay Muqdisho oo runtii de xusuus qorna aan ka qoray dhowr maqaal mar dambe oo waqtiyadahaa. Qarnaa tagtay oo lagu bedelay bal qardho wax nooga sheegiyo xilligaas wixii aad iyadana kala soo kulantay dugsiga sare. Haa, qardho waxaan ku tegay heshiis in marka ay ii soo baxo sponsorku la ii yeedhi doono, laakiin kolaba taas wax iskaadun sheeko. Laakiin qardho experience fiican baan qudheedu ku qaatay. Macalimiin dad badan oo reer waqooyi badan baa macalimiin ka ahaa, kuwii baan ku biiray. Runtiina dee nin magaalo yar yimid baan ahaa, markaa meel masaariifta aad ka qaadanayso iyo waxaasaa la sameyn jiray. Oday baa caan ka ahaa magaalada macalimiinta masaariiftooda iyo la odhan jiray Shire Dhogor Libaax oo makhaayadiisa aan ka cuni jirnay waqtiyada qaarkood. Aniga markaa si fiican ii soo dhaweeyey markuu igartay. Dee waayaragnimada aan ka helayna waxay ka mid ahayd maalintii ugu horreysay makhaayadda imidoon qureecaan dalbaday anoo suqaar iyo waxyaabo raadinaya. La ii keenay waslad la yidhaahdo daqay, weligayna daqay maan maqal. Raggii isku yar wareernay markii dambe waxay noqotaba aduu berigii dambe Faysal Daqayba mararka qaar ku igu yeedhi jiray markay la kaftamayaan. Waa la ii roonaa odayga Allaha u naxariisto Shire Dhogor Libaax, guri buu siiyey uu yidhi ninkaa karana lagama qaadi karo. Runtii xaafadiisa uu gurigiiga diyaariyey waxyaabo badan oo yaryar oo dadka ay kharash ku bixiyaana anigu aan bilaash ku heli jiray. Markaa insha allah I owe a lot to him. Waxyaabo badan galad baan ka tirsanayaa odaygaas intii aan qorta joogay. Markii dambe waxay noqotay markay wasaaradda waxbarashadu ii soo jawaab waayeen inaan si hoos ahaan uga soo baxo. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya xilliga waxay ka caan ku ahayd strict, wasaaradda ugu adag ee musuq ugu yaryahay ee wax sharciya mooye wax kale aanu ka shaqeyn, xataa sharcigu ku adag yahay maadaama strict ahaayeen ayay ka mid ahayd. Taasna waxa ugu wacnaa 4-5 qof oo topka ahaa, sida Cismaan Binti Karshe, nin Yaasiin la odhan jiro, nin Gaabnaa, intaba waxay wada ahayn reer qarro. Markaan u garan maayo inay iyagu wada tashan jireen, laakiin dad really professional ah oo aad iyo aad ugu adag socodsiinta qawaaniinta
tan iyo lixi jeclana ay ka haysay wasaaradda waxbarashada oo macalimiinta aan sii dayn jirin bay ahaayeen markaa u dhayda budkoodii waa igu dhacay.